بسم الله الرحمن الرحيم. حبنا قلاء وسيرة حبنا قلاء بارلمانك قدومياش قبل هذا يدقموينك اسم ماذا ايو نبضان هذا مسؤولين تكسعد هايداها عالميك gudoomiyaha ku xigeenka iyo xubnaha gudiga doorashooyinka ku meel gaarka gudiga xilwareejinta oo ugu horeeya gudoomiyaha hanti dhowrka Puntland mas'uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga ee marti sharafka ah mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeenadeeda iyo shaqaalaheeda saxaafadda dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runaantii maanta waxaan rabaa inaan intaanan usii gudbinaan si gaara wejigiis waxaa ii muuqday Professor Churile oo runtii aanan markii hore ogeyn inuu halkan fadhiyo, isagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa walaashay Faadumo oo gudoomiyaha ururka haweenka ee Highland, waa qof madaxa weeyo Puntland hogaamiyaasheeda ka mid ah, ayadana si gaar ah u salaamayaa. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intii ka soo shaqaysay iyo intii soo ajibtay inaan isugu nimaadno munaasabadan halkan maanta aan xilka kula kala wareegayno anigoo ah wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta iyo wasiirka cusub Cabdi Faarax Saciid Juxa oo runtii ah nin saaxiibkaya, siyaalo kala duwanna u soo wada shaqaynay. Waxaynu wada ogsoonahay nin maanta institutionku qabto shaki laga gelinaya xagga u dhaqaajinaya ma ahan laba arrimoodba. Waa midda koowaad ee waa nin lasoo tijaabiyey oo wasaaradda waxbarashada Puntland aada ogtiin siduu u soo dhisay muddadii uu gacanta ku hayay siyaasadaheeda iyo gundhigeeda oo maanta xataa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ahba ay dhinaca waxbarashada ka dheegtaan ama ka tixraacaan waxay inteeda badan la dhisay xilligu wasiirka ka ah. Hadday ahaan lahayd midaynta manaahijta iyo siyaasadaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashadaba, markii dambena waa isagii noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka ee dowladda federaalka, oo iyadana runtii wax badan uu soo qabtay. Wixii loogala diriro albaabka looga soo saarana waynu ogeyno dalkan iyo wuxuu ahaa itijaahu aaday. Qodobka labaadna waxa weeye waa nin warkiisu cad yahay oo nin hadda la leeyahay reerka xagga u raraya, ma galbeed buu u rarayaa mise waqooyi ma aha. Sidaa u tiraahdeenna waxaan aaminsanahay in uu meeshii munaasibka u ahayd uu yimid inuu maanta ka ambaqaado Puntland horey loo dhaqaajinayo inuu halkan maanta qabto uu aqbalana runtii waa uga mahadcelinayna. Puntland waxaa hadda priorities-keenu ah oo ahdaafteenna waxa weeye kow, amnigeenna inaan ilaalino Puntland. Ilaahay waa mahad iskale oo amniya, laakiin inaan xoojino amnigeenna oo ka shaqeyno hadday ahaan lahayd hay-adaheeda hagaajinteeda iyo hadday ahaan lahayd amniga shaqadiisaba. Qodobka labaadna waxa weeye in Puntland ay noqoto dal ama deegaan dimuqraadi ah oo ay ka hirgasho hanaanka hal cod iyo hal qof uu ka hirgala haddii lahaydna. Qodobka saddexaadna waxa weeye inaan ka shaqeyno horumarinta dhaqaalaha ama kaabayaasha ha noqoto iyo dhaqaalaha sidiisi kale kor loo qaadaba. Amniga iyo dhaqaalaha labadaba waxa gundhiga u ah iyo xilliga dheer jiritaankiisaba waa dimuqraadiyadda wey. Dadku inay helaan hogaamiyaal iyagu ay soo doorteen waxaa Ilaahay mahadiisa tijaabadii hadda aynu samaynay inay noqotay tijaabo lagu guuleystay ama doorashada hordhacday saddexda degmo dhammaystirkeedana haddii lahayd maynu ku guuleysan doono. Marka saaxiibkay Juxana uu ka mid noqon doona dadkeena ku hogaaminaya, dowladda oo dhanna golayaasheeda iyo shacabkubana ay diyaar u wada yihiin arrintaas inay haddii lahayd maynu hirgasho haddii alayn. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad idhaahdo mahadcelin ah mas'uuliyiintii wasiirada iyo
أجاسيمياش الشقاله وسارة أهرمها جدها فدرال كي ديمقراطيين تا مدد أنو سوى ذا شقينه ناي كنتي موجي كرتي يوفنان يو دبر أذيك شق موجي هذه أتبنو مهد علني سير هذا واحد نوعين يعني أفر وسير سارة هو وسير هذا بدن بانو كشر وسير كل أن سيد هالك أنو كشيء جاي قبل كبري وهذا دكتي بحدي سي أنتو لقي iyo gobolada ku hareeray raisan buu qaabilsanahay halkaas u fadhi inta waqtigiisa inta badan labada wasiir ku xigeenna nina arrimaha governance ga ama dawladnimada uu ka shaqeynay oo xoogiisa gelinay nina arrimaha gargaarka iyo binaadantinimada iyo masiibooyinka iyo waxyaalaha la xariira iyo dib u heshiisinta uu xoog saaray aniguna waa u odayeenaya aniga jacdhaga dheer waxaan ku jiray ragga waa odayeeyaan kamid ahay shaqo kale maana lahayn marka runtii waxaan u maleynayaa 19 Febraayo inay hadaan khaldanayn baan meeshan hadaan maanta taaganahay baan xilka kula kala wareegnay aniga iyo wasiir anaga iyo wasiiradii hore tan iyo maalintaas shaqo socotay shaqo wanaagsan oo wasaaradu ay hore u qabtayna waa si wan wixii aanu ku dari kareyna waanu ku dar waxaan runtii rabaa inaan xuso sidii uu gudoomiye jaamac uu xusay gudoomiyaha gudiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka baarlamaankuna waxay noo ahaayeen tiir runtii aad noola shaqeeyay oo aanu ku dhaadanno oo wax badan la qabto marka Ilaahay waa mahad iska leh wasaaradda meeshii aanu ka dhaqaajinay waxyaalaha runtii aanu maanta xusi karo marka laga tago hanaanka dimuqraadiyeynta iyo wacyigelintiisa ee dadka gaaristiis waxa kamid waxyaalo badan oo guulaayo kale oo la gaaray oo ay ka mid tahay iyada systemkeeda inay wax ka bedelay u shaqeynaysa hadday ahaan lahayd maaliyad hadday ahaan lahayd shaqaalaha hadday ahaan lahayd iyada laftigeeda meelaha ku shaqeynayso oo aanu ballaarinay hadda gurigan halkan ka dhisanno xafiisyada inta aanu joognay baanu dib ka dhisnay degmooyin baanu ku ballaarinay oo runtii shaqooyin badan ka qabanay waxa la socotaan degmooyin waxa jiray loo yaqaan gaarwa laakiin wasaaradu hadda waxay soo afjaray sheekada la dhigi jiray gaarwaaga ilaahay waa mahad iska leh dhinaca abuu hoole waa gaaray wasaaradda iyo dawladduna waa gaadhay shaqo badan baa laga qabtay maanta waxaa jooga booliis shaqeynaya jooga oo tababaran oo la tababaray daraawiishtii oo loo tababaray baa joogta degmadii oo shaqeynaysa canshuurtii qaadaysa gobolkii oo shaqeynaya maaliyaddii oo shaqeynaysa allah socotaana dhinaca kale sanaag baran aniga idin la hadlaya shan jeer baantay iyo wasiirro kale iyo dawladdii oo dhan markii aanu tagaynay oo dawladdan la doortay degmada dawladda hoosana guri kiraabe ku jiray gobolkuna guri kiraabe ku jiray hay'ado badan oo dawladdan guri kiraabe ku jiray saldhigga booliskuna wuxuu ahaa 200 oo digtoono maanta waxaad wada ogsoontii wuxuu leeyahay xabsi wuxuu leeyahay qaybti booliska dhisan saldhigga booliska bartamaha dhisan degmada iyo guri ku jira qasri iyo madaxtooyada Puntland leeg gobolkii iyo guri uu leeyahay degan maxaa la yiraahdaa hay'adihii kale dawladda wada guriyo degan intooda badnay hadday waxbarasho tahay hadday caafimaad tahay kuwa hore u deganaana waa jiraan dhahar baa la mid ah oo hadda saan xusay walaale dadkii runtii aadka nagala shaqeeyay Faadumo ay ka mid tahay iyo mas-uuliyiinta kale hadda jooga arjeeniya gudoomiyaasha inay joogaan oo iyadana ay ka mid tahay meelaha aadka looga shaqeeyay macnaha tusaalan iyaga u soo qaatay laakiin waxa weeye iyadana sidaas kale hadda dhahar degmadii oo kale hadda guri qasri ay ku jiraa wala guri kiraabe ku jiray maxaa la yiraahdaa gobolkii baa la mid ahaa booliiska la mid ahaa marka waxa laga shaqeynayay wasaaraddan waxyaalaha qaabilsan tahay waxa weeye hay'adaha kale oo dhan ee delivery adeegga bixinayaan laakiin waxa weeye in dawladnimadu ka shaqeyso dadku inay gaadho dawladnimadu oo ay fahamkeed yeeshaan marka Ilaahay waa mahad iska leh hadday ahaan lahayd gudaheeda iyo hadday ahaan lahayd dadkii loo shaqeynayaba waxaan dhigi karaa wax badan baanu ka qabanay muddadaas 4 sano dhowdhow laakiin kow iyo labo ma joogto kow iyo labo ma joogto ilaahay maadis waxaa maantay waynu halkan joogno xaafuunta aan ka hadlayo oo dhowr iyo tobanka saacadood loo soconay hooyooyinka uur kale hadday dhali waayeen waa lagu qali karaa hooyooyinka uur kale hadday dhali waayeen waa lagu qali karaa iskuulaadkii baa ku yaalla meel kastoo la tagana waa sidaas caluula oo geeska u xigta barnaamijkii horumarinta degmooyinka ka socda maxaa la yiraahdaa degmooyinkii baa shaqeynaya maamulkii baa shaqeynaya adeegyadii kala shaqeynaya marka dalka intaas baaxadiisu dadkiisii baaxadiisu tiro leegihiin oo raba in loo adeego
wuxuu baahan yahay marka in hameedii maalinba loo soo jeedo oo looga shaqeeyo, wuxuu kale u baahan yahay resourcigii loogu sameyn lahaa. Marka waxaa la rabaa waxa Soomaalida soo aaday la rabaa in lagu horumariyo, horta dadka cuni kara in loo geeyo marka hore, kuwa kalena in laga shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaa iyagana haddii lahayn. Marka waxay ka mid tahay sidii la xusay Jooxa oo runtii faham badanna ka haysta arrimahaas, waxyaalaha ay iyo dowladda guud ahaanba ay muhiimadda gaarka siin doonto. Mudanayaal, haddaan intaa idhaahdo, waxaan rabaa kale inaan in yar dul taabto waxyaalaha runtii hadalkaygana ku jidhay oo guulaha oo aan dhihi kara. Maanta wasaaraddu horena uma jirin, waana la gaaray, khaasatan barnaamijka dimuqraadiyeynta qaybtooda qusayso iyo dowladnimo wanaagga. Waxa weeye baahinta maamulka oo maantay degmooyinka maamulkii ay shaqaynayaan shaqooyinka caadiba u wataan iyagaa dowladdii. Degmo kastana waxay leedahay nidaam ka soo hoos dhisan, shuruucdii oo dib loo habeeyey oo iyaga laftigooduna ay ku adeegayaan. Waxyaalaha kale xusida mudan waxaa ka mid ah, iyadoo aysan ahayn keliya dadku markii laga hadlayo dimuqraadiyeynta iyo waxay yidhaahdaan sohodimihii iyo hawshoodii, laakiin innagaa u baahnayn maadaama 50 degmo iyo 9 gobol aan nahay, in la hubiyo degmooyinka inay sharciyad haystaan. Si sharciyad u helaanna waa inay leedahay jurisdictionka, waxa la yidhaahdo soodin waa inay leedahay, iyadoo ay leedahay maamusho. Arrintaasna wasaaradda arrimaha guduhu alxamdulilah maada iskale waa dhammayna. Maanta Puntland waxay leedahay oo diyaarsan oo buug ku jira degmo kasta, inta tuulo ay ka kooban tahay iyo inta beel ka kooban tahay iyo distansiga isu jiraan iyo kala xadayntoodii waa inoo diyaarsanta. Buuggaasoo daabacan buu wasaaraddana yaalla, xafiiska madaxweynahana yaalla. Keliya waxaa dhiman wasiirka iyo madaxweynaha iyo inay isla dhammeeyaan maaragtay go-aanka siyaasiga hore loogu dhaqaajinayo oo golaha iyo maxaa la yidhaahdaa guddiga doorashooyinka iyaguna shaqo kale ka sii qabsan doono, ku shaqeyn doono, la gaarsiin doono. Marka dardaarankaygu waxa weeye in hameedii maalinba la soo jeeday wasaaraddu rabtaa. Qodobka labaad oo dardaaranka ay waxa weeye dulqaad iyo ka fiirsi bay rabtaa. Jooxa waa ku ogaa intaas. Waa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay meelba isbaaro la dhigtay. Ciidan baan abaabulaynaa oo aan rabnaa inaan hadda u dir. Waxaa laga yaabaa taliyi booliisku waa joogaaye inta la soo wacay in la yidhaahdo isbaara taalla, uu yidhaahdo ciidanka booliisku ha ku baxo, ha soo qaado. Asagu shaqadaasuu leeyahay, laakiin wasaaradda arrimaha guduhu shaqo kale ay leedahay. Waxaa u yaalla hadday wax dhacaan wax ka dhalanaya, siyaasad baa ka dhalanaysa, amni dar ha ka dhalanaysa, labadaba wasaaraday u taalla. Markii lagu soo waco oo aad xogta heshida lagu yidhaahdo ciidan baa la abaabulo, waa la gelayaa, waa inaad tiraahda cagta u dhiga, ha la diyaariyo waxa la wixii kaloo ka dhalan lahaa xalkeedii. Midna waxa weeye soo jeedka, midna waxa weeye dulqaadka iyo u fiirsiga. Dulqaadka waxyaalaha ku jira waxaa ka mid a, aniga wasaaraddan xafiiska markaan joogo marar baan salaada maqrib ku tukadaa. Maxaa keenaya? Anoo igu qorshaysan tahay saaka inaan agaasimaha guud iyo shaqaalaha arko shaqo u kala diro, baa waxaan imaanayaa xafiiska la fadhiyo, waa gala saan u joogo casirkii baan tukanaya anoo shaqadii dirin. Marka haddaanan dulqaad u lahayn waxaan dhihi lahaa orday iga taga, shaqo kalaan qabsanayaa wasaaraddu leedahay. Marka wax badan baa runtii wasaaraddu ay ku fadhidaa oo muhiimada, ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa inaad ku guulaysatid. Tiim adag oo wasiira iyo maxaa la yidhaahdaa iyo agaasime iyo agaasimayaal aada u shaqeeyana way joogaan, waana guulaysanaysaan haddii lahaydmo. Dowladda oo dhana dee waa hal hay-ado, wasiirka arrimaha guduhu ama wasiirka maaliyadda ama wasiirka beeruhu hadduu meel tago, isaga intaba isku ah kii kale intii dowladdu. Marka ilaahay idinka iskuul baan ku rajeynaynaa mudane wasiir, aada baan ugu faraxsanaa mar labaad iyo mar saddexaad soona dhowow.